qabadyaal kusoo dhawaada calansid media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawararkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya hanjabaadyaha iyo mucaaradnimada loo soo jeedinayo qolada amniga islamarkaasina madaxweyne farmaajo ee dayacayn ra-iisul wasaare xasan cali kayre taasi oo sabab u noqotay islamarkaasina guddoomiyaal hore iyo xildhibaano oo afka soo furanaya warka waa tirabeel si kastaba ha ahaatee qodobada ugu xasaasisan ayaan kasoo qaadaynaa haddii aan ku horeyno argagixisada ee maanta qaraxyo waaweyn ka geystay halkaasi islamarkaasina dhibaato xooggan ee ka gaarsiisay ayaan waxaan u tiicsiyadaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inuu ilaahay u booga dhayo inta dhaawaca intii dhimatayna inuu ilaahay u naxariisto samar iyo iimaan allah ka siiyo ayaa leenahay argagixisadu waa cadowga ummadda soomaaliyeed si kastaba ahaatee haddii aan ku horeyno guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ninka lagu magacaabo taabid cabdi ayaa si weyn u dhaliilay qorshaha amni ee magaalada muqdisho islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ka dalbaday in dadkaasi loo gurmado taabid cabdi ayaa lagu yaqaanaa qarixii kowii ayaa 14-kii octoobar islamarkaasina dhexad u xirtay ummadda soomaaliyeedna garab istaagay ummadda soomaaliyeedna weydiistay inay dadka soo garab istaagaan si kastaba ha ahaatee taabid oo aada u naxa shacabka soomaaliya ayaa caawa soo hadlay sidoo kale fakhi ayaa u tacsiideeyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kayre sababtu maxay tahay ayaga naftood waa idhinteen ayuu taagan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna duqii hore muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa ka hadlay qarixii saaga ka dhacay iskoyska x control afgooye ee magaalada muqdisho taabid cabdi ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo eheladii dadkii shacabkii ahaa ee maanta ku waxyeeloobay qarixii isgoyska x control afgooye isagoo tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday halka kuwa dhaawacna uu allow caafimaad ugu baryay islamarkaasina dadkii dhintay oo uu yidhi samar iyo iimaan allah naga wada siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen ardaydii loo dirsaday iskuulka ayagana waxaan leenahay inuu ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo eheladii halkaasi ilmahoodii ku waayey isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ee dalsan ayuu taabid cabdi maxamed shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ugu baaqay inay gurmad deg deg ah u sameeyaan dadkii ku dhaawacmay qarixii islamarkaasina ay dhiig u shubaan ayuu yidhi maxaa yeelay dadka dhaawaca iminka dhiig ayay u baahan yihiin dadka soomaaliyeed ee reer muqdisho waxaa lagu yaqaanaa inay saf dheer usoo galaan isbitaalada islamarkaasna dhiigga ay u shubaan waxaan ka codsanayaa ayuu yidhi in ummadda soomaaliyeed dhiigga ay u shubaan hadalkaasi ayaa waxaa ka riwaayay madaxdii qaranka islamarkaasina farmaajo uu tacsiyeeyey kheyrena waa uu tacsiyeeyey oo keliya halka qaar kalena ay iminka weli tacsiyeynin taabid ayaa tilmaamaya in qorshihii amniga ee dowladda soomaaliya ay muuqato inaan loo fulin sidii loogu talagalay maxaa yeelay in halkaasi ay taalo rag aan waxba qaba karin islamarkaasina xilalka amniga ay hayaan aanan la doonayn in halkaasi laga bedelo maadaama raggaasi loo haysto xil jeclaysi taabid ayaa ku baaqay in si deg deg ah wax loogu bedelo qorshaha amniga ee dowladda soomaaliya islamarkaana la fiiriyo ayuu yidhi maa dadka halkaasi ku dhimanaya waa dad soomaaliyeed dadka la xasuuqayo waa dad soomaaliyeed hantida gubanaysa waa reer muqdisho ayuu yidhi waxaan ka codsanayaa in fiiro gaara loo sameeyo amnigana wax badan laga bedelo khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa waxaana ku geeriyooday in ka badan 79 ruux ama 80 ruux iyadoona ay ku dhaawacmantay sida la sheegay in ka badan 100 qof halka warbaahinada qaar ay sheegayaan 120 qof waxaana ku jira arday ee dhiganaysay jaamacadda banaadir si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa murugo weyn ku xambaartay oo ah qarax aada u xooggan islamarkaasina ahaa kii isgoyska sooba ka dhacay mid lamid ah sidoo kale faqi ayaa sababyaable ugu tacsiiday madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre xildhibaan axmed macalin faqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qarixii saaga ka dhacay magaalada muqdisho asagoo sheegay in dhankooduna uu tacsiyeynayo asigoo sheegay dhankiisana u tacsiyeynayo laamaha amniga iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre xildhibaan faqi ayaa waxa uu taagan yahay keliya uma tacsiyeynayo dadkii halkaasi ku dhuntay waxaa sidoo kale u tacsiyeynayaa farmaajo iyo ra-iisul wasaare kayre sababtuna maxay tahay xildhibaan faqi ayaa sheegay in sababta uu ugu tacsiyeynayo ay tahay inay gabeen ilaalinta shacabka la xasuuqayo maalin walba taas beddelkeeduna uu madaxweynaha keligii la daalaa dhacay oo yidhi siduu asigu amnigiisa usagi lahaa taasi oo sabab u yeelay in madaxweyne farmaajo uuba asiga naftigiisa cabsi la taagan yahay siduu amnigiisa usugu lahaa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oo yidhi hay-adaha amniga waxaan u tacsiyeynayaa ra-iisul wasaarahayna waxaan u tacsiyeynaynaa ayuu yidhi madaxweynahayna oo runtii waxaan tacsi ahayn kari waynay ayuu yidhi dadka la xasuuqayo ay iyaga amni ka sugayaan madaxweynihii uu isku soo koobay oo yidhi siduu asigoo isku sugu lahaa amnigiisa oo xayndaabka madaxtooyada uu ku xirto dhagaxaan iyo ciid ayuu yidhi xildhibaan axmed fakhi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ilaaladiisa xayndaabka madaxtooyada ku xirtay halkaana dhagaxaan waaweyn dhigay ciid waaweynna dhigay markii ay munaasabad jirtana uusan kasoo qaybgelinin taasi oo cabsi weyn ku beertay
waxa uu yiri asigana waa u tacsiinaya. Sidoo kale xildhibaan fakhi ayaa sheegay in xukuumadda ay ka jeesatay shaqadii loo igmaday oo dagaalka la rabay inay ku qaado cadowga al-shabaab ee ummadda laynaya ay ku weecisay dhanka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, isla markaana ay bedeleen oo yiri aqiidadii ciidamada qaran oo ay isku dhigeen kuwa ilaalinaya nidaamkooda oo aan shacabka u adeegin, ayuu yiri. Waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxda qaranka oo dhaho ciidamadii waad marin habaabiseen, waxaa ka dudeen, oo yiri shaqadii la rabay inay qabtaan taasina waxay keentay, oo yiri, in maalin kasta ay argagixisadu goosato qeybo dhan oo dadkeena ka mid ah. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waa inay shaqadooda aqoonsadaan oo shacabka difaacaan, siyaasadda faraha kala baxaan, taliyaasha hogaaminaya sidaasi sameeyaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan fakhi. Madaxweynaha ayuu kala taliyey inuusan mar dambe ciidamada qaranka iyo hoggaankooda isaga fariin, wuxuu yiri isagoo fiirinaya siduu kursigiisa ugu ilaashan lahaa, ayuu yiri. Xildhibaan fakhi ayaa sheegay in markii uu dhacay qaraxa soobe madaxda hadda joogta dowladda lagu sheegayo in dadka ay ka been sheegtay, isla markaasina ay ku sheegtay 30 qof ay ku dhinteen qarixii, isla markaana iyagoo hubsan ay fagaaraha la soo istaageen waxaa dhimatay 30 qof oo keliya si la mid ah, taasina uu hadda filayo in weliba been loo sheegayo, ayuu yiri. Madaxda oo aysan ka warqabin khasaaraha ka dhashay qarixii saakay ee dal ee khasaarihii saakay ee halkaasi lagu xasuuqay dad shacab oo aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan fakhi ayaa inta badan weerar culus ku qaada madaxda dalka Soomaaliya, isla markaasina dhegta dhiigga u dara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya khilaafka xoogan ee iminka soo kala dhexgalaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, war farxad leh ayaa la sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo xooggan u wada sidii ay dalka dibaddiisa ugu qaadi lahayd dhaawacyadii maanta halkaas ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Danjire Axmed Ciise Cawad oo ay weheliyaan wasiirka Gaansaaniga iyo warshadaha mudane Enge, Injineer Cabdullaahi Cali Xassan iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdullaahi Xaamud Maxamed ayaa maanta soo oo sabti ah ama caawa xilliga dambe waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay qarixii maanta ka dhacay isgoyska X Control Afgooye. Wasiir Cawad waxa uu tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskii dadkii dhibka ka soo gaareen weerarkii bahalnimada leh, isagoo u rajaynayay kuwa ku dhaawacmay bogsiimo degdeg ah, waxaanu sii xoojiyey adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto argagixisada iyadoo adkayn doonta u yiri nabadgelyada dadkeeda. Waa sidoo hadalka u dhigay intii uu ku guda jiray booqashadii isbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee hore loogu yeeri jiray isbitaalkii Digfir, ayaa wasiirka waxa uu kula kulmay safiirka Turkiga mudane Mehmed Yilmaz iyo agaasimaha isbitaalka Dr. Asir Eraslan, isagoo ugu tacsiyeyey dowladda iyo shacabka aanu walaalaha nahay ee Turkiga geeridii labada injineer ee Turki ee ku nafweyday weerarkii dhiigga badan daadiyey islamarkaasina bahalnimada ahaa ee shabaabkii qarxisay islamarkaasina shabaabka ay ka aamustay. Wasiirka waxaa kale oo la kulmay guddii xukuumadda ee loo xil saaray in ay gurmad degdeg ah siiso dadkii halkaas ku waxyeeloobay maadaama halkaasi khasaare badan ay kasoo gaartay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa waxa uu rajaynayaa in dadka dhaawacyada soo gaaray loo qaado dalka dibaddiisa ama Qatar ama Turkiga, asigoona sheegay kuwa ugu dar in la qaadi doono. Waxa uu yiri saaxiibada walaalaha nahay ee dalka dibaddiisa, waxaa rajaynayaa inay naga aqbalaan codsiga in ay dadka walaalaha ay dhaawacyada culus hayo inay dalka dibaddiisa noo geeyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey dhibaatadii kasoo gaartay dadkii masaakiinta ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariisto ayaan leynaa intii dhimatay, inta dhaawacna Allah u boogadayo. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, haatana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay qarixii saaga ka dhacay X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, asigoona si xun u weeraray isla markaasina beeniyey inay dhammaan hay-adaha booliska been ay sheegayaan. Xildhibaanka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ayaa shaaciyey in qaraxaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 90 qof oo badankooda ay rayid ahaayeen.
wasiirkii hore ee amniga ayaa sidoo kale soo saaray tirada dadka dhintay, wuxuuna tilmaamay 73 qof ay ahaayeen shacab, halka 17 qof ay ka tirsanaayeen ciidamada booliiska. Sidoo kale wuxuu intaasi in qare sisii raacay in qaraxaasi saaka uu ku dhinteen ilaa iyo 4 ajaanib ah, inkastoo uusan sheegin dadka dalka ay kasoo kala jeedaan. Sidoo kale wasiirkan ayaa waxa uu ahaa xilligii Xasan Sheikh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha, asigoona in badan fashilkiisa lasoo bandhigi jiray. Weli dowladda Soomaaliya ma shaacin khasaaraha ka dhashay weerarka rasmiga ah ee ismiidaaminta ahaa, balse guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca uu aad u badan yahay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa xusay in weerarkani la damacsanaay in lagu fuliyo caasimadda si loola beegsado xarumo iyo mas-uuliyiin muhiim ah, islamarkaasina khasaaraha intaan kasii badan lahaa. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, iyadoona uu burburka xooggan soo gaaray dhismayaashii ku ag yaalay halkii uu qaraxa uu ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, qaraxani ayaa faallo badan waxay kasoo kala saarayaan dadka mucaaradka iyo muxaafidka ah, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan ayagoo ka codsanaya in amniga wax badan laga bedelo. Si kastaba ha ahaatee, dalkeena Allah noo hagaaji ayaa laynahay. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan la joog.